بڑسب كوحيجين کا قبل کا سناق اسماعيل عبد حسن ايا مانتا مقالة دا عرقابو کا دافور اي مناسبة دا بلو غا اولو لها وعي قلين تا اي عرب تير کا عذر کا دابايشا اي قبل کا سناق اولا فيلا يو ان مالي تا برية تلال کا عذر کا سي کا بلو دو قودة هم با ديگانة دا قبل کا سناق وغو رينا وحا مناسبة دا سيكا لأي مدحا عذر کا دابايشا اي قبل کا سناق محمود اسماعيل عيس حيس اسلام مركاسنا فافاهي كبحيي مهيمة دا تلال کا سيلي يهي حتى بطلع كتره وحنا نيجي يجوري إلا بدنا بيعود بحية وحنا سوامرين مرحلة آد وكل جد سن يطلع كان سوامرين وحنا آد ما ملاينا يهوا قارب بدنا أي مكان كم فردية للي يرد حتى أمريكا تقول دكتور إني أمريكا دشينا ما يراين هم بيلونا يبغى وح أمريكا أنا سوامرين إم بدن وطلع ك تد كورن يطلع على حابا سوامر فهم لا أنت كاي سيد دكتور dadka ordan waxad moodis talaalka inuu la qalha oo la dhumanay oo hadii ma badani ka soo gaadhay dad badan maanta raw alhamdulillah waxa weeye ehel badan iyo wehel badan ayuu helay waxa sidoo kale halkaasii ka hadlay madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Caashe Macalin Sharaf iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Marwa Faadumo Haaji Xasan halka kambiga talaalka waa routine-kii saddexaad ee noo socday sanad walba uu ka dhaca in wadamadan siiba Soomaaliland waxaan leeyahay oo aan xoojinaya waxa weeyaan in qolada wacyigelinta iyo qolada tiimanka ee u tagi doonta bulshada inay xoog saaraan oo hawshi ay hore u hayeen hawl ka badan ay mar walba iyagu si dirdalgeliyo wixii hore wax ka cusub dadku talaalka uu fahmay ujeedada talaalka uu fahmay su'aashaas oo noqnoqodka iyo bil kasta maxaa loo qabanaya walaa isweydiin jiray een dad badan bay isweydiin jiray xataa kuwa mutaalimiin ay isweydiin jiray oran jiray tolo maxaa isweydiin jiray de hal mar ma sida tiibida uu la iska talaalo ama sida bahashan ay shariicada isaga maxaa loo soo celcelinaya xubno isugu jira madax dhaqameed xil dhimaano iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa bulshada gobolka ugu baaqay inay ka faa'iideystaan talaalka cudurka dabaysha anigu aad waxaan ugu mahadcelinayaa tiibamka tiibamkan aad ugu mahadcelinay shaqadoodii hore soo dareemay shaqaalaha waxaan ku codsanaynaa inay dabar gooyaan guri walba tagaan meel walba maraan ayaa arrintaas aad uga soo shaqeeyaan oo soo dabar gooyaan soo nimid oo xilli naga saaran yahay wasaaradda caafimaadka maamulka gobolka allah mustacaan wacyigeliyaasha in aynu fariimahii loogu tala gaarsiino ummadeenna gabagabadii barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo munaasibaddaasi soo xidhay ayaa bulshada dhankiisa ugu baaqay inay ka faa'iideystaan tallaalka cudurka dabaysha oo muddo kooban socon doona waxaa fiican in caruurta la tallaalo oo tallaalka uu la qaato ilaa inta cudurka laga waayay Cabdiraxmaan Axmed Ilaa Star TV magaalada Cirgab